Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Happy New Year. Wa anidhi salami ashabti di YouTube. Waagi bariya. Wahbula bariya. Waagi bariya. Sheka usibula bariya. Wahyaba badan ban idhi ka shakaya. Wahyaba badan ban kaga hadla kalsooni darada guf kaisat. Kalsooni. Wahyaba badan ban kala hadla. Idhin kala hadla. Wahanidhi la wadagaya. Guf dumara. ومن لا سوستكت وعاف ما تقبت ولا حياتك هذا قبته ومن لا سوستكت طبعا عرور عن هيستا كل ده يدي بان قضايو طبعا عرور عن هيستا يونيني لك كورية لقيت يعني ذيك أول مرة إني أحمد وحاي بوك عضي فل عن الجبر سومالي هري بوك عضي يضع بحصي كل ده إذا بذح ورب أحمد وحاي بوك عضي فل عن الجبر سومالي هري بوك عضي هذا مقاشي أما دبكة هذاي دبكة تاينا وكذب هذاينا دبكة هاينا دب ويدي الكرتايو قف كليها بلايو تاجرة أيها أنتو كلي دب غلط كنا دولار كجقتي سوماليا دت العقد بدنا استعجوجو وتاجرينا ولا جاي بكليها هنا بلا هذاي كذا تاينا وابدبه وهاي كذا حدايانا قادنينا ووحا ايكو فكريسو وعقل قيادا اي اقوان تايدا اي فكر قيادا ويا بحي تاي سببتا ايو قادت وحا ايكو رادي نيسا نين طبان عروري هايساتا وحي اميسان تاي سيدا اي شاكتاي هدي اي رون تاي انوغو ما اميسانين اي رون تاي بربروستي اي حييسين اي رادي نيسا الى تاي ما اميساني وحا اي شاكيسا اي رونيهي مقارت وحان مرك الربا وحاي تري طوان عرور انا هستا بحالي ربان شاقو بان رونك شاق طوان عرور انا هستا انا ومكرس وحاي تري طوان عرور انا هستا انا ومكرس نين الى كوريا ايان ربا كالي دي ديبان سوق جيي بالكار لا بقول اكونا دولار بانكو قطي labada boqol oo kun ilmahayga guri ugu ma dhisanayo ilmahayga wax ugu ma qabsanayo anigu ganacsi kuma furanayo anigu dan kuma qabsanayo waxaan ku iibsanaya on aroos ugu dhiganaya nin tamankayga caruur ila kori aqli xumo qof waa kalsooni darradi oo qof ah waa qar kalsooni darradi oo qof ah waa aqli xumadi oo qof ah ma garat ma qiyaasayo sheekada inay run tahay soomaaliya dadka waxaa ku dhiman hadda wax walba dadka youtube iyo media dad dharka iska dhigay baan arkayna way u sameynayaan iyo in xayeysiinayeen ay soo caan baxaan wax walba aqliya waa keenay laakiin kelidaydi baan gaday waa naag weyn ilmo yar ma ahan kelidaydi baan gaday inay ku baadi goobayso wiil qurux badan oo la koriya tobanka caruurta ah ee ay dhashay waxayna u ballan qaaday inay u sameyn doonto lacagtaas laba boqol oo kun oo dollar wiilka quruxda badan oo lacala ay calaf isku yeelano dalxiis meeshuu rabaa u geynaya gaar waa u gadaaya guryo waa u gadaaya dalxiis meeshuu jecel yahay haday dubatay haday tuukitay meel ala meeshuu doono inaan ku geynaayo oo inta lacagtaas ay taalo laba qurux badan uu ka faaxayo asagana hadhow haddii lacagtaas dhumaato arrinka yaabka iyo ama kaa gale ayaa ah in haddii ay
cagtaasi dhammaato laga bixin doono wiilka quruxda badan kilidiisa si loo biisho. Ninka haddaba ku talagalo hadday tayda dhammaato oo lacagtaas aan ku biilayo dhammaato inuu kiisa bixinayo aan ku talagalo kili kunu ku beer waaye. ilma yar maahan, teenager maahan, waa naag dhalisay 10 caruur aan dhal. Waxay tiri markay dhammaato ninka ay guursada $200 markay waa ku raaxaysanayna, markay dhammaato haddana isaga keladiisa ayaan gadanayna, ninka keladiisa ayaan gadanayna. Waxaa la yidhaahday hadduu diida ka war isagoo hurdaan ka siibaya, isagoo hurda ayaa laga siibaya. Waxa weeyaan Soomaaliyey maanta in la raadiyo media halkaasay maraysaa, laakiin lama taliyo samtin. Media qofku wuxuu ka dhaho waa waxa uu ku fakaro, waa caqligiisa ayuu mediaha la yimaadaa. Eesaan walba maxaa la yidhi waxaasay la ceel tagtaa. Qofka dumarka ah waxay tiri kalidaydu baan gaday bil ka hor $200,000 baan ka bixiyey, ninkii nin baan ku raadinaya 10 caruur aan haystaa inuu ila koriyo, markay dhammaato meel walbaan dalxiis u geynayaa ninka ii guursada $200 markay dhammaatana asana kalidiisaa la gadaya. Un haddana cunaynaa biilanaynaa, maxayawaanba ma ani malba qof jirkiisa ay jirkaygan cunaya dhahayo oon laxaad kale ayn dadka ilaahay kali noloshoodii waa kaliya la-aan. Dad badan waa maxay ahaytoy, dad badani kaliya malaha, dad badani caafimaad ma haystaan, dad badan noloshoodu sariir bay u saaran yihiin oo bil walba maalin wiigi kasta dhiiggaa laga miiraa bikaasu labada kaliyood baa dhintay. May shaqaysato Muqdishoay joogtaa say sheegtay feeruhuna intaas leeyahay Soomaaliyeed horay ugu kicin iyada oo bixisay kilideeda bidix una bixisay sabab waxa ay ka dhawaajistaywaxaan rabaa inaa idii sheego horta laagtaan wejigeeda reer Muqdishow galaasas bay isku qafishay si fiican u fiiriya. Waxa weeyaan bliis gabar muslimada ayaa tah, gabar waxaa tahay qof weyn oo qaangaara ilma yar ma tirto. Media gabar asturan baa tah, media wax bulshada u faa'iideynaya oo wax laga faa'iideeyo ayaa la soo geliya oo dadka lagu soo kordhiya. Naag weyn baa ta hooyo inaa taa sheeganaysa, caruur baa ku fiirsanayso, talada aad hadda bixinayso ama beena kaa ahaato ama runa kaa ahaato waa qofkii gaajoodow kelyahaaga gado oo jirkaaga gado oo jirkaaga dibu naamas baa iscunaa la yiri mamas baa naagto daqoon baa ta, aqliguna waa kaa fogya. Waxaad ku hadlaysidna wax qaldan baa brogaraamkan kuu soo dhiibay, waxaad isleedahay ha lagula yaabo oo media ku soo caanbax. Kelyadaydaan gatay ninkay guursadana kelyadiisoo gadanaya nin baana ku raadinaya, laakiin ma ogid nolosha inta kaaga dhiman in lagu oranayo waa naagtay tiri kelyadaydaan gatoo nin ku raadsad iyo ninka i qaba kelyadiisaana dhow gadan doonaa. Waxaa jira waxaad iska tiraahdo oo aan kaa haray noloshaada, I don't think so, ninku guursanayaana inuu jiro because dhuruwaa baa ta, dhuruwaa kaliyaheedi cuntay ma qof kale ay u naxaysaa, adoo kaliyahaagii haddaad gaday barira ilmahaaga kaliyahoodaad gadanaysaa. Ma garat waxaana weeyaan
وأنا واحد حتى هذا سمين وواحد كفكريس إن هذا اللي مرة شيء ما قيهاصي هذا اللي مرة شيءنا ضدك إلى ما هذا كذا لا يوم ناقته واحد يكون فكريس برينا المية هذا كلية هذا كشان يساعي كقاطع عرورتنا يا ذيك الجذامين أغلى مجرو أغلى مجرو أغلى مجرو أقون مجرت نايلا وحويا ضدك الصومالي هذا وعيابا أتقعد ليسين dad jirran baydin fiirsanay arur dhibaataysan baydin fiirsanays dhalinyaray dhul gaalo ku wareertaa idin fiirsanays please waxyaabaha noocaas oo kale anagu cayaar uma arko waa dhaqan xumo waa diin ka bax waa alla ka fogaasho waa iimaan la'aan waa jirkaaga gado qofka nooca u hadlaysa waa aqli khaldan waa fakar khaldan waa wax maanta media la galiyay noloshaadii oo dhanba baabaday because dad baa codkeeda garanaya dad baa midabkeeda garanaya iyada ma ahan eelkoodu dhanba ceeb ku ta media aan wixii ka gala kama baxaan please waan idin baryaya media dad imaanaysin waxas wax la dhaamo la imaado la imaado ee hadalka aad ku hadlaysiin ka fiirsad hadda qaar badan oo dhiba in daroogaysano leeyihiin na tus meeshaad kalidaada labada boqol oo kun uga gadat ma garat marke I don't think so inaad kalina gadatay miidiyaad raadinaysaa iyo xayaysiin iyo babaroosad laakiin dad badan baa caruur ama dhallinyaro ama qof wareersan oo aan garanayn oo fahamsanayn baa jiro run u malaynaya wixii miidiyaha la keenaba ummadda ha laga xishoodo adiguna naanaag weyn baa tahay naag weyn baa tahay toban caruurana meel hideed mid nolosha ka dhacday waa tii shaqadaysa dhammaato laga bixin doono wiilka quruxda badan kilidiisa si loo biisho ninka hadda waa ku kala galo hadday tayda dhammaato oo lacagtaas oo ku biiraya dhammaato inuu kiisa bixinayo oo ku kala galo kili kulu ku beer waaye hadduu diido soo dalaga siibaya xamala ragow naagtaas wanaag waalan oo maafiye kaliya ayay idinkala bixinay iska ilaaliya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.